kabtanka kooxda dawladda hoose ee magaalada Ceergabo oo maanta iyadu ku soo baxday wareega dhamaadka ee horyaalka horyaalada Soomaaliland ee garoonka Cabdullaahi Stadium ee Berbera ee baldareenkiisa weydiin doonaa ciyaarta dhamaadkii kadib. bismillaahi raxmaan raxiim walaal adigayo Soomaaliland TV baad baan idiin salaamayaa bacda salaan runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha aan gaadhnay ka koox ahaan ka gobol ahaan ka degmo ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo ka socona gobol sanaag inay na berber taagnaayeen dhammaan xildhibaano noogu mataliyey golaha guurtida gobolka sanaag aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay insha allahu tacaala waan sii socon doonaa si sahlan kuma laaban doono insha allahu tacaala walaal.